dadweynaha u fara badan ayaa soo buuxday fiye hoolka shirarka ee hoteelka Double Tree oo ahayd halka loo astiyay inay ka dhacdo xaflada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamza Cabdi Barre oo dhawaan u magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo ka dhacday magaalada Columbus Ohio waxaa goobjoog ka soo noqday qaybaha bulshada ay ugu horeeyaan culimada aqoonyahanka dhalinyarada ardada ganacsatada iyo siyaasiyiin kala duwan. Waxaa dhankooda dadka madadaalinaya fanaaniinta oo heeso gabayo dhaanta iyo suugaan kala ku soo bandhigay xaflada. Inta badan dadkii ka hadlay waxay ra'iisul wasaaraha la uga baryeen inuu xilka la garab galo iyagoo ka codsaday inuu isbeddel la yimaado kana shaqeeyo nabad iyo isku soo dhawaanshaha dadka Soomaaliyeed isla markaana uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah taas oo ah wadiiqada kaliya ee dalka looga saari karo qalalaasaha doorashooyinka ee soo noqda. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa ka soo qayb galay xaflada asagoo qadka taleefanka dadka kula hadlay isla markaana ajendayaasha siyaasadeed ee dowladdiisa markaas u soo bandhigay dadka ugana sheekeeyay marxaladaha iyo waxa ay wajihi doonaan. Waxa uu dadka ku codsaday inay u duceeyaan isla markaana ay is caawiyaan oo ay ka qayb qaataan abaaraha, is caafiyaan, kana shaqeeyaan nabadda iyo waliba isku soo dhawaanshaha dhankooda. Waxa uu sidoo kale la dardaarmay waalidiinta qurbaha uu ku codsaday in ilmahooda ay ku hanuuniyaan dhaqanka iyo waliba afka Soomaaliga. Xafladdu waxay u dhacday sida tan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, waxaan rabaa marka hore inaan ku soo dhaweeyo xafladdan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza Cabdi Barre loo qabanayo in lagu taageero, loogu duceeyo, talo lagu siiyo. Sida caadada noo ahayd jaaliyaddeenna Soomaaliyeed, markastay dowlad noo dhalato sidaanba caada noo ahayd inaan madaxdeenna soo dhaweyno, inaan taageerno, inaan garab istaagno, inaan u duceyno iyo sidoo kale inaan tala siino. Xafladaana tii unbay la mid tahay insha Allah. Jaaliyadda qaybaheeda kala duwan baa meeshaan ku dhancaa oo culimmadii baa noo joogto. Insha Allahu tixiya tiraaba meeshaan waa ka oran doonaa marka barnaamijkeenaan gudageli doonaa. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo aayadaha Qur'aanka iyo wacdi gaaban noogu yiraahdo Sheekh Mukhtar falyatafadal mashkuura raali noqdo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. وحان ربع عوين عن هالكلمة أنقصوا كوبا مناسبة قيمة أبدا وحد مدى كن يشم بقلو السنو xilli laga jooga nabi maxamed xilligii la soo dirahayay ummaddii jaahiliyadeed meeshay marahayeen ayaan dib ugu laabannay. 1500 adduunku hawadu aaday dayax gacmeed alqamaru sanaaci hawadaasaa meel la gaadhayba kolay xagga way aadeen. Innagana waxaan ka shaqaynaynaa 1500 inaan hawo aadna iska dhaafin ruuxii madaxa kor soo qaadaba inaan dhulka hoosta ka marin. halkaas dadkii jaahiliyada xilligay marayeen baynu maanta maraynaa. Maxaa daliil u ah? Jaahiliyada shicaarkoodu wuxuu ahaa xilligaa joogay waman lam yadud an xawdihi bisilaaxihi yuhaddami waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan reerka kale darka ka duminin isagaa darka laga duminaya. Sidaa darteed intaan lagu soo gaarin waanad wax walba adigu digay dambe iska dhigto. Saas u ahaa shicaarkooda. Soomaaliga maanta joogana shicaarkiisu waa saas. Ama BHD ha wato ama 0.0 ha ahaado. Same page waay. Ninka geela ku raacaya qarshi qood iyo ninka waxa weeyahan BHD-ga ku qaatay Washington isku fikir weeyaan Soomaalidu.
كل إنك أنا واحد ما لنا يعني ولا يادل كسوق عابي لكن محمد ديدو حاوي أنا ربعي أنا لو ذاقو وح أن وحاوي كجرنو أين وحاوي كبحنو وح صعب كان أن ماشى عارف سنة إن أنا سكدينو ما لحظة أينو وحاوي أشر أينو أو أينو مارد سود وين أينو دع أنما أينو كدرنو هذا وحي هري رجي هري وهذا شو حكم كهيه وقت هجين هذا رجع سجوا صدق هذا إن يرجع كلا الله شقينا يا بارمانك قاعقل قاسي يكو مارد السر وحات الأدب أي أمد الصومالي ما أنتوا جانوا إن جونا إن عن قاطع عنو أو أن تاجرنو سداس إنه حاوي وحكون قارنا هذه كلا ما نقول بشرهم بينو كشرنا والسلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام الشيخ مختار أبو محسن ياي سيدوك على الشيخ مصطفى والنوي ماضي وحنكو سود وين يا شيخ مصطفى إن وصلنا إن شاء الله كريم بمشان كيرة فتفضل مشكور الشيخ مصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد إخوان وأحبابي في الله حقيقة كلمة دي يقيمة هذه وناجد وحين ورد ما يستري ولا الكيشي مختار أنت الصديق أنو فهنو أو أنو كعمل فنو الدنيا آخره الله بضبه وان كل بانينا مثل هذا النظر يدنت النظر إلهي بان نجيق أن سبحانه وتعالى بنا أذنك واسك ضعيف وخلق الإنسان ضعيفا مركا لليه ضعفك بنا أذنك مركا ميرا بذنبو قلا هدي لكن إلهي تلسرت سبحانه وتعالى ضعفك سي يتبرد الرداس إلهي أسقى كساره يا سبحانه وتعالى وحانه يا أمد مسلمة إلهي أنعمي وحقيقة وهي أمد الصوماليات نعموين كأهيستان أمد الصوماليات قل ما ويرتهي أمد نذن كن الله هيسته وصوها الدولة الكنوشي هيش مختار ضد دين كم ديسن واللغات كم ديسن ودغن كم ديسن او جنسي هان يا جسد هان كم ديسن او هدنا الهي او قدر الدل برواقع او ادي ادو ناكسن وحن في الهيا ونعموين ادو تربدا لكن نعمد وحالي رادا وحيوبا هنتهي شكرنا ان الهي لوغا مهدي سبحانه وتعالى هدي لكن شكرنا قاس لوايو الهي واتو لي الا ان شكرتم لازيدنكم نعم ما جرت الهي ادونك اوسيو كما سوقات حتى شخصيا قفك بنا ادم كاكلي نعمد الى اوسيي وعافمات كله واولاد له وارزاق له ومسكح له واقونت له كل قد وحاسو ادل هدوسا الهي كاكا شكرنين واحد كمان عمك هاي واسقا النعمي وسن كاكا ما هدع لنن وحايمان يسن نسقان نعمد اس ايضا او الهي اوكسيي ودبك على النقون هايو محيلا ولا إن كفرتم إن عذاب الله شديد بإله يري معنا ولا إن كفرتم معنا هذا محيط هاي هدا الدوبتان نعم هذا سأنا دين سيئي هدا دي أقون سن ويدان وديك الشكر ويسان شكر انتم مركي إخواني وأحبابي في الله قولك ويكشا وقفك إنه يري هذا اللهم لك الحمد إله أدام مهد اسكاله نعم هذا إعاف ماتك يا خير كاد سيسي فعل كنا ويكشا وقفك إنه إلهي جيس وسجود عبادة دي طاعة اللي جوا جبيها لوجوده وحيك الله جشافع إلك النفط جيس اللي هي كون نعمة سبحانه وتعالى وعلمك يا عقلك يا مالك يا أرزاقك كون نعمة يا وحال الربادتك أذك كه تبرير أداد أقون لا ده مثلا قفك ورالك أنا أقون لهنا ندوبك هالميسد هدي إلهي مالك سيء كان مالك لهنا ندوبك هالميسد هداد أدوك عاف ما تقتد مت كوالك اه حنون سن وضعيف كاه ان هذا دوكو كالميسد وحاسو اذا الشكر انت كم بتاعي مرك اخواني يعني هذا البدن اسكو لوين مهم ان ندو وحاوي او كليا ارنت هذا ووالك ان كهلو سيدا جود هاند ان معناها من نمد جود هاند يا كنور الهي هو وحلي سبحانه وتعالى قران بان ايدين سودا جنن قران كاسمحا كسوغان فيه ذكركم شرف كينا كسوغان إذن كان شرفتي إن كسوغان تهيب إله إليه سبحانه وتعالى فيه ذكركم مركا لقول إليه شرفك إن كسوغان من نمدا إيه وذا تشرك يا وحكوة ما أنا وحكوة ما أدا وحكوة ما هي بالبا وحكوة ما هي أنا قد البا وحكوة وحا مركا نلقى نبا سيقو دهاني بارك الله فيكم
inaan isugu wada kaalmayno ama halkan aanu joogno ama dalka aanu joogno. Xafladan waa sida walaalka meesha hadda ku qoran, waa xaflad macnaha soo dhaweyn iyo taageerid ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa insha allahu tacaala. Ilaahay waxaanu kaga baryaynaa subxaanahu watacaala ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo hoggaanka oo idil kulligood sida sawaabka uhoo toosan il ilaahay wada waafajiyo. Maasha allah sheekh mustafa khayr allah siiyo culimmada kelimad wanaagsan bay noo sheegeen. Runtii midnimada halkaasa ka bilaabataa sheekh mustafa iyo sheekh mukhtaar labadaba, marka waa inaan qaadano kelimadii noo sheegeen insha allah. Waxa weeye markaan astaanta qaranka weeyaan insha allah, astaanta qaranka markaan nashiday qofkasta waxbuu ka dhihi doonaa insha allah. Marka tixya tiraabsaan horey u sheegay, haddana gabay iyo mataqaanaa tixba waxaa noo tirin doonta walaasheen safiya tusmo, baan ku soo dhaweynayaa insha allah stageka. Falitafadal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimaya waad igu xumayseen, u dambee baan islahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta cajaladan daawan doonta iyo inta caawa halkan fadhidaba. Waxaan u malaynayaa xidhiir dheer baa iga dambeeyo, dadku layn dheer bay ku jiraan, inaan ku raaga ma rabo. Just waxaan doonayaa horta waxaanu soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilka iyo ummaddan Soomaaliyeed ee kareysigaaba inuu Ilaahay u fududeeyo biidnillaah. Waayo dad horjooga loo noqdo ma nihin. Ninka maanta halkaas soo istaagay yidhaahda Soomaaliya wax ka noqonaya ama ummadda Soomaaliyeed, kuwa communitygani waxay noo abaynu kadeednay macadalo qof yidhi qaranka dhan ayaan hogaaminaya. Marka dhimbiilaha iyo dhagaaxda iyo waxaan ku shiidi doono dembidhaaf allaha uga dhigo, xilkana allaha u fududeeyaanu leenahay. Meel kastoo la isugu yimaado waxaa laga hadlayaa colaad iyo dagaal socda, xabad dhacaysa iyo dad madaaficiisa wadaarsanayana ma aragno. Marka waxaan u malaynayaa colaadu waa dee mid qalbiga ah. Colaadu markay dagaal tahay ee bannaanka la ysugu baxee, dad la yska laaye, la ysdilay, riisan leedahay, bay heshiisiin iyo ha loo fadhiisto iyo ha loo istaaga u baahan tahay. Markay cuqdad nafsiyan tahay oo qofba qofku ag fadhiyo u cadhaysan yahay sabab la-aan, waxa weeyaan dawo ma laha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu horta Ilaahay quluubaheenna isku soo jeediyo, dantooda dadkii garta inuu Ilaahay inaga dhigo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha caawa hadday aniga tayda ahaan lahayd, mid baan ka codsan lahaa. Waxaan dhihi lahaa waddan kastoo timaadiinba ka codsada in lana soo celiyo, in dhammaan tayaba dalkii lanagu soo celiyo ka codsada. Waayo dadkii dalka wax ka qaban lahaa dee waa kuwan. Hadda caawa halkan baad ka buuxdaan, waxaa laga yaabaa inaad noqon lahaydeen madaxweynihii mustaqbalka, macalimiintii, cuqaashii. Waxaan malaynayaa dalku wuxuu la wareersan yahay odayadii oo dhan baa kasoo dhafo, dee waa idinkan halkan caawa fadhiya Columbus Ohio jooga. Marka waxaan u baahanahay in layna celiyo dhammaanteen. Sidaa darteed dadka waxa weeyaan wax badan baa isdhimi lahaa, wax badan. Soomaaliya waxay ka dhismi laadahay waa qurba joogta, waa innaga, waa nimanka caruurtoodii dhul nabada keensaday, ee baasaboor nin kale qaatay, ee ismooday inaynay Soomaali ahayn, ee markay noqdaan qabyaalad iyo dhibaato la noqonayo waa innaga. Waxa problemka dhan wada waa innaga weyn. Siday tahay baa wadannada dariskeena iyo adduunkaba iyo Maraykan aynu joognaba, dadku waxay isugu yimaadeen calan iyo dal. Innagu waxaan iskugu nimi dhalasho. Soomaalidu waa dad walaala ah, bay balaadh u wada dhashay. Calanku iskuma keen keenin, dalku iskuma keen keenin, diintu iskuma keen keenin, afku iskuma keen keenin, wax kale inaga dhaadhacsan. Oo qofkaad aragtaaba wuxuu leeyahay anagu waxaanu ka nimid wadan hebel, laakiin dad waxaynu nahay Soomaaliya u dhashay oo wada dhashay oo walaal ah. Sidaa darteed baan diin keliya iyo af keliya iyo dal keliya iyo calan keliya u leenahay. Inkastoo dee daarafyadana iska yara go-an yihiin, laakiin dad waxaynu nahay calanka buluuga isugu wada yimaada. Gaba yaro gaaban baan tirinayaa idinku dheerayn maayo.
hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye. Dalko nabad di lagu dagmi yo deris walaluba. Dalko nabad di lagu dagmi yo deris walaluba. Dakano inkeni horo daqad laga turu. O daad laga yahaynan dibu walalunu. O kala damba inti yo amiga didib kalo dugo Iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiine fursad dahab ah idin hortal duquni wa muge fursad dahab ah idin hortal duquni wa muge duqaydiyo wax garadko fursadan dahabiga qaata aqoonyahanki lagu daalayo daynta soo celiya culimadan dariiqooyinkaay dacad waxu sheega dumarkiyo caruurto qalbiga nabad ka doonduna Allah Ta'ala in xafladan quruxda badan waxa diyaariyay gudi in gudigaas meesha fadhiya aragtiin iyo qayb kale oo dhaxda fadhiido insha Allah in gudoomiy ayu leeyahay in waqti badan bay ka shaqeynayeen time badan bay galiyeen marka insha Allah gudoomiyaha ayaan u yeeraya in si uu ma aragtay barnaamijka loogu soo dhaweeyo in gudoomiyaha gudiga waxa weeyaan waa Ahmed Uthman Xam soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وغيرت الشرف ترى دتك الصوماليات جالدي الرواية هل كنت مت سود وهذا مركز كواد حفلة مقرحة بدن سيدا ونكسن له سوا قاسمة قد قاس يعني أبوهم هتلينا إلى كسكو أنا أبو كارين تان أون لا هاي حاوين إن فرو قرآن بلو فرع وليه ريجي مركز سود وهذا سود وهذا هذه أتباع مسنتين والسوب دافية قبلها قروح دبضن وذي عشاء لقنك يعلم بدينك لأن يرضى أنت بقى ونوع مع ذي الناس ذي وسوب حين هول كان هذه أتباع مسنتين مرات يا مرسد حاد عن إذا كعصنا إن أنت حفلة الصعطاء ويودتك وحكيم هذا الملير إن لس دقيستو وذي عشاء هذا لضع أي جدنا إن فرنتا ودرا إن مدحت الصومالية إن سيفي عن لودة جستو در راق لا يريو هذا أتباع مهسنتين وين أفرن تاي حفلة ده مهسن يهي وحا إن شاء الله أنرجيني إن إنو رئيس الوزارة خد كصوغة له وجالية ده الله الله هذا إنو صورة كشا إن شاء الله وقت دنبا أي جوغان لكن إن رئيس الوزارة أن عاوة تاقيرينو ماشان أسكون ما ندرتي نياواي إن محان كنقانا een dad badan oo Soomaali way Soomaali way yaqaanaan oo waa gani yun aan taariif baa la dhig kara oo raisul wasaaraha wadanka laakiin si dhib leh ma u naqaana een xaq uu ku dhashay xaq uu ka soo shaqeeyay een marka insha Allah taala waxa soo summarize gareeyay oo nala wadaagi doona intu asaga nala hadlin ka hor hadii insha Allah uu noo soo ragasho walaalkeen Cabdi Kaafi yaan insha Allah ku soo dhaweynaya Cabdi Kaafi soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان وايد السلام يا مدن يا لي مروين. أضياشة علوم ماذا دنيا رذا هوينك فنانين تا. إيو بهذا الصحافة ده دمان تيم وايد السلام يا. مركز الله بعدنا وحالين كجمع العلم يا كل جيم بقى سوق يبقل كينا. إيو أجيب الدين. يصدق روح ده بدن هذا سوق يبقشاني وقت جينا بقعد بدو مهت سنتين. een sidii aadan idin sheegay ba meeshaan waxaan u nabeed inaannu talo iyo tusaale iyo hanbaliyo iyo ducaba aan ugu jeedino
رئيس وزارها جمهورية فدرالك سوماليا مدن حمسة عبدي برع أن حمسة عبدي برع إنه يهي رئيس وزارها كسكو واكوما أن تاريخ السويدر تايرنتي أو مسو وضع ده كاركوليكيس لكن واسو كوبي أن وحاو كل شيء مغالا مدحدا قبل كا تشبادو هوسي أهانا عاسمة دوكو ميلغار كاية معمول قبلات كا تشبالان مغالا دا كسمايو واح ريكس مايا هل كاسا كتشو انتا كل ريكس مايا ما هاو ملين آيا اوكي صح ريكس مايا والي تشو والي بدي هاي een rezusaru wuxuu dhashay sanadkii 1973 waa 49 jir waa aabe 8 caruur leh waana ra'iisul wasaarihi 22aad ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya een ra'iisul wasaare Hamse Abdi R magacaasi aan yaqaanay okay ra'iisul wasaare Hamse Abdi R een waxbarashadiisa hoose dhexe sare waxa uu ku qaatay dalka gudhiisa waxbarashadiisa heerka jaamacadeed ama heerka koowaad ee jaamacadeed waxa uu ku qaatay dalka Yemen jaamacadda University of Science and Technology heerka labaad ee jaamacadda waxa uu ku qaatay dalka Malaysia jaamacadda International Islamic University of Malaysia een waxaan rabaa inaan xusiyo xilligaas waxbarashada mooye inta ka yimid wadanka ku sugnaa een qibradiisa shaqo ra'iisul wasaaruhu 2004 2005 waxa uu ahaa hogayaha guud ee dalada waxbarashada FBNS wax yar baan rabaa inaan ka dhaho FBNS dalada waxbarashada FBNS hadda markii la joogo dhowr daladood baa ka jirta dalka Soomaaliya laakiin burburkii dawladdi dhexe kadib waa hay'ad ugu weyn ama ugu martay awooda badan markii special laga hadlayo koonfurta ee waxbarashada Soomaaliya gacanta ku haysa haddana waa hay'ada koowaad oo waxbarashada Soomaaliya markii hay'ad ahaan la dhaxdago een ay hoos tagto waxbarashada Soomaaliya 2012kii 2017kii waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga talada hadda haya ee UPD ama midnimada iyo nabadda iyo horumarka waa xisbiga uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka soo wada jeedaan waxyaabaha kale oo ra'iisul wasaaruhu kaga gedisay ra'iisul wasaariyashii horeeto ama xukuumadda ama dawladda hadda jirta ay kaga gedisan tahay tii horeetana waxay tahay waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hal xisbi ka soo wada socda oo hal xisbi ka soo wada galay markii hore isku xisbi ma ahaan jirin waxa ugu badan ee isqabsiga ama qiraafka keenay jireen taas qayb ay ka ahaan jirtay waxaan rajaynaynaa ilaahayna ka baryeena inay taas dhicin meesha ay ka baxdo 2014kii 2015kii waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha maamulka gudoomiyaha gobolka Banaadir xilligaas Muqaaba ahaa gudoomiyaha hadii aanan qaldanayn waxa uu ahaa la taliyihiisi een wixii uu ka qabtay maamulka gobolka Banaadirna waa cadeyd oo wax aad wanaagsan bay ahayd 2015kii 2019kii waxa uu ahaa la taliya sare ee wasaaradda dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya een wasaaraddaasi waxay leedahay muhiimad gaar ah een meelaha dastuurka uu ka dhaqaaqi lahayna kamid bay tahay runtii een ra'iisul wasaaraha dad badan oo idinkeeda kamid way daawadeen mar uu ka hadlayay een carqaladaha ka qabsaday mar uu ku wareegay maamul goboleedyada yacnaha waxyaabaha runta ah ee xaqiiqda ah oo aniga aan xogaalka u ahay ee ka jira waxay tahay yacnaha wada shaqayn la'aanta markii wasaarad federaal oo dastuur ay jirto mid maamul goboleedna ay jirto haddana aysan wada shaqaynaynin la rabana dastuurka in la hormariyo oo la dhameystiro ee runtii way adag tahay wuxuu yiri wasaaraddii dastuurku wasaaradaha kale ama dadka shaqaalaha ee localka ama maamul goboleedyada jooga ama degmooyinka jooga uma aysan arkaynin dad jira ama shaqahaya inay yihiin een taasina wax badan baa uu ka qabtay oo aad maartay washeekay runtiisna ay tahay 2019kii 2020kii ama aan iraahdo inta uu ra'iisul wasaaraha noqdayba ama xildhibaanka uu noqday ka hor een waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland een sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqday bare jaamacadeed kaas oo ka soo bare ka noqday jaamacadaha kamida
ama qaar kamida jaamacadaha dalka ee qasatan jaamacadda Muqdisho University oo kamida jaamacadaha ugu waaweyn gobolka Banaadir ee gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kamid ahaa aasaasayaashii jaamacadda Kismaayo University oo sidoo kale ka soo qabtay jigooyin iyo xilal kala gedisan oo uu kamid yahay gudoomiye ku xigeenka jaamacaddaasi. Ra'iisul wasaaraha shakhsiyan dadka yaqaana oo shakhsi ahaan u yaqaana waxay ku tilmaamaan nin imaartay akhlaaq badan, af gaaban, dabacsan, farsamo yaqaan, shaqo badan ah, go'aan qaadashadiisuna ay fiican tahay. Ra'iisul wasaaruhu waa xildhibaan qaran. Ra'iisul wasaaruhu waa xildhibaan qaran. Waxaa la doortay xildhibaanimo loo doortay 28 December 2021 ayaa xildhibaan loo doortay. Waxaa laga soo doortay magaalada Kismaayo oo ah deegaan doorashadiisa. Ugu dambeyn waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii 16-kii 2022 oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaminay hoggaanka dalka inuu qabto. Markuu ku qancay waayo aragnimadiisa iyo shakhsiyadiisa wanaagsan inuu hoggaamiyo ama uu hoggaamin karo dalka isla markaasina uu sabato bixin karo. Ra'iisul wasaaraha taariikhdiisa waxaa ka mid ah inaan halkan u joogin. Waxaa ra'iisul wasaaraha taariikhdiisa ka mid ah inaanu halkan joogno, u ducaynayno, u hambalyeynayno, Ilaahayna leenahay la garab gala. Waxaa sharafiya inaan ku soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya makarafoonka asagoo si toosa qadka ugu jira. Fadlan ila soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ku soo dhawo, waa lagu maqlayaa, ku soco. Okay,
tahay mid qura taas oo ah waxaas oo dhan waxayna sameeyey oo amni darradayna ugu riday oo dib u dhacayna ugu riday oo waddankeenii iyo dowladdeenii 91 burburiyey waxa weeye waa heshiis la'aan waa inaynan rinno heshiis ahayn sidaa darteed waxaan taagnay calan la yidhaahdo soomaali heshiis Orne
dalka abaar baa ka jirta idaacadaha iyo waad la socotiin in maartay riboodyada laga diyaariyay marka wadanka in loo gurmado dawladda gudiga u saartay ra'iisul wasaaraha hadda waa kii ka sheekeynayay aniga bil ka hor baan wadanka joogay abaar zaaid ah baa gobollada dalka ka jirta marka insha Allah dalka inaan u gurmano weeyo abaaraas wax laga qabto UN-ka waxyaalaha ay wadanka ku bixiyaan waxaa ka badan waxaan anaga ku bixinno qiyaas yaroo la suubiyey jaaliyadda qurbaha degan ee Soomaaliya lacagta wadanka ay u diraan oo dadkooda u diraan ayaa waxay ka badan tahay marar badan lacagta taakuleynta oo Mareykanka iyo maaratay iyo reer Yurub iyo wadanka ugu deeqaan ama United Nations-ka Soomaaliya ugu deeqaan sanadkii in badan bay ka badan tahay marka anaga u maqan dalkeena wax kastaan ka bedeli karnaa waa in arintaas aan insha Allah ta'ala aan wax ka qabano marka Soomaali heshiis ah adduunkana heshiis la ah masha Allah sidoo kale ra'iisul wasaaraha amniga ka hadlayay dalkana waxa hadda meeshaan uu la yaalo waa amni darro marka hadii amniga wax laga qabto waxa weeye ummadu ayada shaqeysanayso wax qabsanayso horumarka markaas waxa la xusuusanayaa ciidamada insha Allah ta'ala waxaan rabaa stage ka inaan ku soo dhaweeyo Cornel Muhammad Abdul Qadir insha Allah stage ku soo dhawo qof kastaana laba daqiiqo saddex daqiiqo haysta insha Allah ta'ala soo dhawo assalaamu calaykum habeen wanaagsan af Soomaali ma laha waaba leelawaan malaynaya marka ugu horeysa magacaygu waa Cornel Meeye maxaa Cabdi Qadir baa la yiraa marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa tiimkii hawshan isku soo dabareeday gabdho iyo wiilalba waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda tan sida quruxda badan u soo cambiray aad baad u mahadsantihiin wax yar aniga hadal badan ma oran doono waxa weeye laba daqiiqo inaan ku dhameeyaan isku dayayaa hadalkayga waxaynu caawa meesha u joognaa madaxda cusub ee isbeddelka ku timid inaan u dabaaldegno oo uu ka mid yahay madaxweynaha Spiikarka iyo ra'iisul wasaaruhuba marka ugu horeysa inaan u ducayno Ilaahay inuu waafajiyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan bay u baahan yihiin waxa ay u baahan yihiin Ilaahay inuu waafajiyo madaxda iyaga ayaan ugu ducaynaynaa qodobka labaad wax yar ayaan oo dardaaran ayaan u sheegayaa madaxda waxa ugu horeeya waxa weeye dalkani cadaalad bay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay wadajir bay u baahan tahay inta haddaydaan samaynin isbeddelkii hore ee dhacay kaa unbaa idinkana idinku dhici doona haddii ilaa yidhaaho waxaa kaloon halkan iyadana uga hambalyeynaynaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ayay qabteen oo ay soo dhaweeyeen oo meeshii la rabay in laga hambaqaado ay keeneen iyagana waan u mahadcelinaynaa waxaana rajaynaynaa khibraddoodii iyo wixii ay hayeen in laga faa'iidaysto oo muxuu ahaa iyagana ay dowladaha ay ka mid noqdaan oo wax ka qabtaan iyagana waan kula dardaarmaynaa dowladda cusub wax yar ayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa wax yar haddaan ka taabto ra'iisul wasaaraha marka ugu horeysa xafladda isaga iska labaan u malaynayaa caawa waan u hambalyeynaynaa waana u ducaynaynaa ra'iisul wasaaraha wax yar haddaan idinka sheego anigu muddo laba bilood ayaan meel wada deganayn aqoon hore uma lahayn sidii wiilkii taariikhda akhriyayay oo kale hawsha uu ka waramaya laakiin intii yarayd qofka bini'aadanka saddex arrimood baa lagu bartaa qofka markaad la kulanto marka ugu horeyseed aragto maskaxdaadu waxbay ku siinaysaa raayi baad ka qaadanaysaa marka labaad haddaad la shaqayso waxbay ku siinaysaa marka saddexaad haddaad la noolaato waxbay ku siinaysaa anigu muddo yarra waan la noolaa muddo yarra waan arkay ninka waxyaabahaan ku arkay anigu indhahayga aan ku arkay waxaa ka mid ah qof aad hambal u ah
qof diin leh, qof maaragtay markuu shaqo qabanayo say tahay u qabta, isla markaana go'aan adag qaata ayaan ku arkay. Waxaan rajaynayaa marka arrimaha aniga iga muuqda oo dad badanna ay ku sheegeen inuu arrimaha ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo mas-uuliyadda uu qaadayna dadka Soomaaliyeed inuu shaqada u qabto, looma dooranin inuu qabto isagu inuu shaqaysto ama dad kale u shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqaysa ayaa loo doortay. Saa darteed waxaan rajaynaynaa inuu khudbadan maqlo oo mas-uuliyadda uu qaaday siday tahay uu u turjumo, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad u sameeyo, wadajir uu sameeyo, kana shaqeeyo sidii ay heshiis kelmaddii ay isticmaaliyeen ummaddu heshiis u noqon lahayd. Ku dheeraan maayo, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay mas-uuliyadda inuu ku asturo, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu gacan siino oo wanaag aan ka shaqayno oo aynaan wax walba xumaan ka dhaxarkine, bal inaynu wanaag ka shaqayno oo qofka matalba qofka bini'aadanka waxa ugu yar ilmahaaga weyn haddii uu kabaha ku dhigo iridda oo tiraa aabba waa mahadsan tahay, wax badan buu ilmahaasi kuu tarayaa ama kuu qabanayaa. Mas-uuliyadda iyo dowladnimadu waa saas oo kale, haddaynu u mahad celinno gacan siino wax badan bay inoo qabanayaan. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha ugu badan oo qabyaad ah oo dastuurku ugu horreeya inay dhammaystiraan. Hadalka waan ku dheeraaday, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Soomaali ha noolaato. Waxaan u yeerayaa gudoomiyaha talawadaag group oo guddigana ku jira qabanqaabada, waxa weeye Maxamed Nuur Indhos, Xaaji Maxamed Nuur Indhos. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha allah, maasha allah, sida sharafta iyo qiimaha badan leh aad u jibteen sanaanta, waa idinkaaga mahadcelinayaa dhammaantiinba kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha badan leh. Ruux walba xushmadda iyo sharafta uu leeyahay, mudanayaasha marwooyinka, madaxda hogaamada siyaasiyiinta, odo dhaqameedyada, suldaamada, ugaasyada, cidirkiinba waa idin salaamayaa. Waxaan si sharaf iyo xushmad leh halkan salaan iyo hambalyo iyo ugu hibeynaya walaalkeen qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ra-iisul wasaareheenna Xamza. Waxaana leeyahay xilka alla kuu dhiibay mid ilaahay ku garab galo, allah kaa dhigo. Haddaa u soo noqdo qaybta aan rabo inaan wax kaga tilmaamo ama aan kula dardaarmo walaalkeen Xamse, waxaan leeyahay Xamse waxaad eeday xilliyadii xaaladdu ay xumeed, nimaan xuduudka dhinac uga bixino xudunta Soomaaliya dhex joogay. Xaqiiqdii taas iyada ah, Xamse waxay noo sheegaysaa inaad xoogogaal tahayo xubin walba aad ogtahay. Xamse waxaan kaa codsanaynaa sidii uu Xasan yiri. Muxuu yiri Xasan? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Waxaan kaa rajaynaynaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne heshiisa. Halkaas ayayna ka bilaaban doontaa insha allah wabillahi kariim. Waxaan u yeerayaa markaan ila soo dhaweynaysaan gudoomiyaha jaaliyadda gobolkaani Ohio, mudane Xasan Cumar Xasan Dheere. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa dhan waxaan lahaa maalintii baa dadku u yimaadaa yidhahdaa gudoomiye qof walboo baahi qaba, waxaan islahaa waa lagu hormarinayaa lagu yeerayaa. Laakiin waxa weeyaan taas way u kaftoon weeye. Midda ugu horeysa, midda labaad, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa caafimaadka iyo nabadgelyada uu nasiiyey oo isugu kaaya keenay halkan, baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo runtii waa markii ugu horeysay oo runtii aan ka qayb galo ra-iisul wasaare ama madaxweyne xafladdiisa isagu sharaxaya ajendihiisii, sababto markii arrinkaas yimaadeena qofka meesha yimaada
inu yiraahdo waa kugu raaci maanada waxaan sheegna ma jiraan runtii waayo ajandihiisa wuu noo sheegay min bilow ilaa dhammaad hadduuna dhiiri gelinayeena wuu noo sheeg wuuna dhiiri geliyey warbixintii waddankeennana waa na siiyey oo baahida waddan ka jirta hadday ahaad mid nabadeed iyo mid dhaqaale iyo mid kulli intaba wuu noo sheegay waana runtii waan ugu mahadnaqayaa halka ujeedo aan meesha u nimidna waxa weeyaan waa hal ujeedo oo ah inaanu taageerno ra-iisul wasaaraha Xamse Barre oo ah runtii nin dhallinyaro ah qofka dhallinyarada ahuna wuxuu leeyahay wax ka gadisan qofka da'da weyn marka aad soo gadato digsi soo gadato ama wax walba soo gato way cadyihiin laakiin marka wax lagu kariyo wax lagu kariyo way madoobaadaan qofka dhallinyarada waa cadyahay weli wax badan laguma karinin marka waxay taasu keenaysaa inuu fikir cusub la yimaado intaa markaanu dhaafno ra-iisul wasaaraha waxa uu yaalla hawl badan ninka hadda ugu dambeeyana hadal uu yiri baa muhiima waddankeenna waxaa ka jiray muddo fara badan laga soo bilaabo haddaanan been sheegaynin maalintii shirka carta inta la tegay lasoo sameeyey prime ministerka oo lasoo magacaabay xasan abshirya iyo cali khaliif galeyr ilaa maanta waxaa iskhilaafayay madaxweynaha iyo prime ministerka waxaana inoo keenaya systemka meesha inoo dhisan iyo institutionskeennii iyo dowladnimadeennii oo tabar daran iyo dhaqaalaha waddanka aan waxba ka jirinin waxaa yarkaabaa had iyo jeer laysku qabsanayo waxaan rajaynayaa in maanta Xamse siduu noo sheegay anuu maba ogeyn oo Soomaali inay xisbiya ka jiraan ma moodaynin oo dee wax xisbiyo jira Al-Shabaab iyo Al-Itixaad iyo mooday wax kaloo xisbiya inay jiraan ma moodaynin laakiin siduu noo sheegay UDP xisbi la yiraahday ka wada tirsanaayeen oo Xasan Sheekh iyo maxaa la yiraahdaa ii sheeg ay ka wada tirsanaayeen oo maanta inay wada shaqeeyaanoo aysan maxaa la yiraahdaa dhaqanka Soomaalida inaysan isqabsan oo ninka ra-iisul wasaaraha boqol nin maanta wacday waxay leeyihiin war ninka iska celi addoon baad ninka u tahay waxa weeye adduunkanan ku noolahayna haddaadan looyal u ahayn oo qofka kula shaqaynaya aadan looyal u ahayn oo dalka aad u tahay aadan looyal oodan daacad u ahayn dalku ma dhismi karo waxaa loo baahan yahay is-xukunka aad maqasho waa in la ismaqlaa is-xukunku waxa weeyaan in la is-ixtiraama is-xukunku waxa weeye qofba qofku ka sarreeya inuu raaca midda saddexaad kulligan way soo wada lugoyna soomaalida soo lugoysay meeshaan kuma joogna riwaayad kuma aynaan imaanin tourism iyo booqashana kuma aynaan imaanin waxaanu kuna violence-ga iyo civil war-ka waddankeena ka dhacay iyo dhibka waddanka taagnaa waxaan u baahanahay maalin walba kuma jiri karo aargudasho kuma jiri karo haddaan ku fakaro ku yidhahda ninkaas shalayta ku xumeeyey maanta ka fakar kaas shalayba ku xumeeyey kaa ka fakar waxaa imaanaysa in dhibaatadu ay weliga sii socoto waxaan ummadda soomaalida ka codsanaynaa dowladda in la taageero waxaan aada u jecelahay masaajid aan tago baa jira oo la yaa magaca ku yaala kafee nasionaale nin imaam ha jooga mar alla maalinta salaada markuu tukanayo wuxuu yidhaahdaa dowladda soomaalida madaxdeeda ha loo duceeyo anugu madaxda ka mid ah anuu ducada hoose ka qaato waxaan ilaahay ducada kugu soo dira macnaheedu waxa weeyaan madaxda in loo duceeyo in dowladda loo duceeyo haddaad madaxda u duceyso waxaa la waadicu llaha waadicu rasuula waa ulal camri minkum muslim baynu nahay waa inaynu israacnaa oo aynu isdhegaysanaa waxaanu ognahay dhib inuu inaga dhexdhacay dhibkii inaga dhexdhacay haddaan sii wadno waa baaba'aynaa waxaan u baahannahay qof walba oo qofka kale inaad ixtiraamto waxaan u baahannahay dalka inaga dhexeeya waddanka Maraykanka markaad bannaanka maalinta u baxdo waxaad arkaysaa bannaanka markaad u baxdo nin indha yar iyo nin caddaana iyo nin madow ah iyo nin kale saasaa loo sameeya waa la soconayaa nin walbaana wuxuu ixtiraamayaa sharciga waddanka u dhigan Xamse waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay dastuurka Soomaaliya haddaan la dhisin 4.5 na ka adkaan maysid dowlad goboleedna ka adkaan maysid dowladaha dariskaana ka adkaan maysid kuwa sheeyaana ka adkaan maysid xalanaan ka adkaan maysid dastuurkana ha la dhiso in dastuurkaas wax laga qabto waa number one number two dowlad goboleedyada ruuxooda madaxdooda inay dalka ka mid noqdaan oo aysan dal gooni ahayn ha loo sheego wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
rabaa inaan u yeero walaashay Kowthar Haaji Muuse oo ah City Commissioner inay laba kelmadood dhahdo. Assalaamu alaykum. Saleehay Soomaali weyn. Fiicantihiin, thank you so much Cabdikaaf walaale igu soo dhaweysay mikrofoonka. Wallaahi aad u faraxsanahay, hadalkii fiicnaana waa dhamaaday, gabayga waa iga hormaray. Mataqaanaa maasha Allah waxaaray ma laha, laakiin waxaa isku wada imaanay ujeeddo muhiim ah oo annaga dhan saameyn nagu leh. Caawa halkan waxaa u wada fadhino waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, annagoo joogno Columbus Ohio un celebrate garaynayno, kuna soo dhoweynayna kursigiisa Ilaahay subxaana watacaala si ugu fududeeyo. Marka ra-iisul wasaare Xamse oo bigtirkiisa halkaa uga wada jeedaan, Xamse Cabdi Bare yaa ila dhahay? Hey, ila dhahay Xamse Cabdi Bare. Ha, qof kasta waa yaqaanaa Soomaaha. Arrinta waxaa u soo qaatay hadda kahor dalka Suudaan aanu joogo jaamacad dhiganayo, nin oo gaari igu wado Uber camal ah baa wuxuu igu dhahay, madaxweynaha Soomaaliya ma garanaysaa? Wallahi that was around 2013. Marka waxaan ku dhahay ma garanayo. Waxaan ka wada waxaa waaye cilmi darro ma ay ahayn, laakiin wax ma aana haysan information siiya ama resource ama dalkii nooga warama. Waxaa internetkuna aad runta u yaraa. Marka I think xilalka waqtigaas la doortay bay ahayd, marka asaga ii sheegay. Marka hadda alxamdulillaah caawaagna kana waxaan wax kasta waa la soconaa. Marka inteenan oo dhan caawa wada garanaynaa Xamse magaciisa, qof khaldaay ma jiro. Marka waxaan rabaa halkan inaan uga diro risaalo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maanta Xamse Prime Minister Soomaaliya Xamse maanta xilka wuu ku cusub yahay, sidoo kalena qofku markuu xil ku cusub yahay haba yaraatee wax cadowo ma laha, oo qof kasta waa jecel yahay. Waxaan ka garan karaa qof kasta inuu jecel yahay caawa Soomaali isku dhex jirta, oo qof kasta leh hadduu 4.5 yahay iyo hadduu 6 yahay qof ka maqan ma laha, waa loo dhan yahay. Sababtaas aan u wada imaanay xafladaha noocan oo kale Columbus waa ku yaryihiin, everyone oo Columbus qiimo ku leh oo magac ka sheegta caawa noo fadhiya. Sababtu maxay tahay? Waxaa u sameynay fursadda intaa la eg inaan siino picture qurux badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse. Marka waxaan ka codsanaynaa Prime Ministerka Soomaaliya in Ilaahay subxaana watacaala xilka lambaroon u fududeeyo, laakiin xodsiga annaga u gudbinayno maadaama isku imaana isagoo maqan Soomaaliya, in shaqada sida loogu aaminay loogu dhaareeyey loogu dhiibtay inuu ku guto. Annaga laakiin waxaa u awoodnaa inaan u ducayno, sidoo kalena aan ka yareyno baraha bulshada waxyaalaha beenta lagu qoro, in laga yareeyo. Arrintaa waxaa ugu soo celinaya waxaa waaye dadka Soomaalida fasahaad badan ay ku jira qulubtooda waxba ma hubsadaan. Marka waxaan codsanayaa waa soo gabagabeynaya Cabdikaafi, marka waxaan codsanayaa in mataqaanaa dhegaysto wixii wanaagsan insha allah biidnillaah. Soomaaliya waxay ku jidhaa wadamada ugu yaryar, waxaan ka wadaa Soomaaliya waxay ku jidhaa wadamada ugu resourciga badan adduunka, haddana gaajada loo dhimanayo, xanuunada loo dhimanayo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano dahaariyaha, waxaa loo yaqaano malaariyada, typhoidka, hooyada uurka loo isku dhimanayso, waxaasoo dhan maxaa keenaya? Dowladlaanta mas-uulka ah. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse institutionada dalka inuu dib u dhiso ay kama tahay hay-adda aanu Soomaaliya kasoo dhisay National Institute of Public Health oo qaabilsan kahortaga musiibooyinka arrimaha caafimaadka, qaabilsan inuu sidoo kale dhiso institutiono kale oo dalka u baahan yahay sida tan isku xirka arrimaha gudaha oo kale. Waxaan kaloo codsanaynaa maadaama aad loo dhiliro dowladda Soomaaliya mar kasta inay ku yaryihiin gabdhaha xubnaha ka haya golaha wasiirada inuu ku soo badiyo gabdhaha, waa codsi gaar ahre oo ay ku dhigteen. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno insha allah codka 4.5-ka u gudubno 1 man 1 4 insha allah gabdhuhu ay xil u yeeshaan haddii Ilaahay subxaana watacaala dhaho.
raisul prime minister ka soo gaabinaya hadalkayga prime minister ku xiyaalaha uniga uu ku yahay waxa kamida waa qof Soomaali ku koray daqmanaaya dareemayna dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka jirta maanta hada adinka baxdan dalka ku laalataan feeling ka asay ku jira meel ku jiraayo kosmeesha ka timaada nolosheeda ku jirta marka prime minister ku xiyaalaha ugu dawan yahay ama dawladda haatan jirtaba Xasan Sheekh hadii aan raaciyo labadooduba waa laba qof oo ka siman in ay helaan ya inay yihiin laba qof oo Soomaaliya ka bixin qorax jooga oo garanay dalkii arintaas waa ku amaanaya waxaan ku amaanaya Xasan Sheekh shaqooyinka hore u soo qabtay sidoo kale ya hay insha Allah waa mahadsantihiin ha loo ducaayo prime ministerka waxa laalo wixii sawiran waxa ka daawan kartaa Ohio Somali TV Facebook meeli la riixi jiraan ma aqaan riixana aad baad ma santiin waxaan rabaa markaa inaan u yeero siyaasi Cabdi Cusmaan Ciise Cabdow ex city council fadlan ila soo dhaweeyo saaxib Cabdow salaam rek ismaay hadaan maqashaan waa kana laba baaha bismillaahir rahmaanir rahiim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولليال دمانتين ومهسنتين ما هذا أردن الله يوسوان تاي وحن رباينا نمهد عليه ولليهن قدقى حفلة دام قيمة حفظة سوق مقابيه ساعبك حامد وذيقو إياه وحن قالوا السلام يا بعض الصحافة دا فنانينتا دمانتي وين السلام يا بعد السلام إن شاء الله أنا هو هذا ذلك وحن كم قلنا هاي دور بلاد بيشي جولاي سنة كهورة إلى بيشي سدحات أو سنة كان أيام كسرنا كسمايو يا حمر wax walba la soo maray si walba ay ku yimaadeen madaxdeena mar hadii la doortay waxay naga mudan yihiin inaan taageerno soo dhaweyno lana shaqeyno una duceyno ra'iisul wasaare Hamse waxaanu sulanahay Jubbaland waan soo dhaweeyneena waan u duceyneena waan taageereena insha Allah waxaan u rajaynayna asaga iyo madaxweyne Xasan oo 2013 kii halka noogu yimid oo aan ku mudaharadnay waagaas waan soo dhaweeyneena insha Allah waan la shaqeyneena xaaladu xaaladii ma aha waa ka duwan tahay إن شاء الله الشيخ هذا المدوبي قدوميه إن برلمان كاسغانا إن شاء الله قول بان رجينينا لما أنتو إنتا مركان كبحو ولا ليال وحام وغطا فكرك ددكو هدى حوغاينو إسو بدلايو أما سيدا وناكسن لو فكرايو ووحفي عن Soomaali nimada waa wax fiican in la midowbo waa wax fiican in aan heshiino waa wax fiican laakiin wax walba waxay ka iimaanayaan qalbiga waxa la rabaa qalbi wanaagsan in aan isku qabilno anaga anaga hadaynaan isqaabilin oo aynaan heshiinin waxaan sheegayno dhan hawawa waxba kama jiraan marka anaga aan horta is aamino waa isu rumayno oo aan la shaqeyno magaaladeena hadda Columbus waxa ka tartamaya oo tusaale ah oo midalan midnimadeena iyo dadnimadeena muujinaya laba musharax oo xilibaana ah Muniro iyo Ismaaciil waxa loo baahan yahay inaan garab istaagno degmada saddexaad iyo degmada sagaalaad waxayna muujinaysaa hadii ay hoosha noo hirgasho
كولومبوس سياسة ديدا إيو مثلا مستقبل كينا وحن رجينا إنا إنا وحس كبدلان مرة بينا كوسي دارادو هل دقيقة ما لو دقيقة لا يهي صاحبكي عبد الكافي إنا وقتي كقادة مرة بو ولا لي الوان بحسنتين مرة بعد دولتنا قولا نور رجينا إنا ودن كينا نقولا نور رجينا إنا صومالي هنولاتو إنسان كفكين صغير فتيرو أمين هذا السؤال حتى المسهول إنسان كفكين صغير فتيرو أمين هذا السؤال حتى المسهول سعديو شيخ مؤمن انو غبر اقو جهلدا و هويه سومااليد و خاينا سدو كلا كميت هاي غنعستدا مغالداني كولومبوس اوهايو فضل الى سو دوي سعديو مغعي وا سعديو شيخ مؤمن ان وحانا ربا انا هلكان مهد علين يو سلان ان اوغا غدبيو ان قبن قاويا حفله ان قروخدو بدن لينو قبن قاويي een mahad ha ka gaarto xafladaan ay noo qaban qaabiyeen quruxda iyo sharafta badan leh waxa kale aan rabaa halkaan inaan ka salaamo ee aan uga mahadceliyo marti sharafta iyo dadweynaha reer Columbus marti sharafta markaan leeyahay dadweynaha nooga yimid isteedada kale iyo wadanka banaankiisa iyo marti sharafta reer Columbus xafladaan ka soo qayb gashay waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo oo aan aad iyo aad aan u salaamo Ra'iisul Wasaaraheena Hamza Cabdi Barre waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus State Ohio way ku soo dhaweynayaan wayna ku faraxsan yihiin in aad maanta hoggaankii dalka aad noo qabatay waxa kala aan aad ugu faraxsanahay in dadka maamulka noo qabtay sanadkan ay wada yihiin dadkii wadanka ku noolaa ogaa dhibaatooyinka wadanka ka dhacday aad iyo aad ula socday duruufaha dalka ka soo bilow madaxweynaha wadanka mudane Xasan Sheekh Maxamuud mudane Hamza Cabdi Barre mudane Sheekh Axmed Madobe iyo gabadheena qaaliga ah
مروة سعدية انتاس او هقامياش ودنك اه وحان ادي اد ان انا مفرح سنة هاي انا يهين داد كنولا ودنك انت لما تدعي كدعي يسي ودن وحو صابرتي ونصو اللابتي ودنك ان ادي اد ودنينا انا ودنك او هقاقو مركا وكما تسيهين وانا كفرح سنة هاي وحان ربا إن أنا مركّة تلاير تايم مجرو أنت ليس قرب استعجل تلاير إن أنا سيا ماذا حد شرف تله وصهر يا برايم مينستر كأن ما أنت حفل الدين سماشة عنكو قبناهنا تلاير أنا سينا وحيت هاي مدن رئيس الوزراء وحبكو مهجاجا يان إلا أتكش قيس أمنيك إلا أتكش قيس عدالة عدالة بركات كأنتو أمنيك وحجاجا يا مركز عدالة كفكرتو أو هيا هذا الدستور عدالة أتكم عمشو أمني جنا وكوها جاجا يا إلهي سبحانه وتعالى هو قرب سينايو ما أنت واحد نوتة أنت هاي ما أنتي وصاب حي حمزة رسولك أدار كيس سدو إسلام كأها دبعت ذي جرتي أيان ما أنت كاره جينا هنا إن أذنوا جساري دانت دبعت ذا أمد الصوماليات هايسو وحك الله أندر دارن كوابن كوشي جيا دتك ودنك الحديث وحكو برتي كل دبعت هذاي إن أهمية سيسو دت متعلمين أه عبقريال أه إن عقل بدن إن مسك هذا هذا شقينا يس أيا كبو حذو أيا أذان أقيمين إن قبيل إن دتك أستلوين كأذ وحك سيسو أو أي كل شقيان مركز وحكوها جاجايو إن عدالتنا أي تماذا قفل بنا الحق يسسيسو إن مركز ناس ولابتو إن سياسة أمريكا إن واحد ربعنا نستنج كوي رو عبد آدم قافا و head of campaign إن أتوني إسماعيل سيدوك لو واحد ربعنا ويرو منيرو ياسين عبد الله إن منيرو فضلا عليك أنا أنت يمو فضلا واحد إذا كعثنا ياسي قدرين يحشمو يحترام له إن أدقين إذا أفقد قيستان واحد إذا حيانا يسيدن دافنين وحي معلومات ودارا ذهنا أدبناك كرسي كرقاتان لكن حتى سفعين أولو قيستان بايد كعثنا يا وقت يروكوهم بايستان منيرو حنكورو تشينا يقول عبد الله سوكا تقول سوكا بسم الله الرحمن الرحيم وحان ربع مادام وقت قويري هاي I just don't want to speak more than 5 minutes مركا وحان ربع قف والبقو هل كان فديا I give them 30 seconds إنو إدي قيستان ربع شد غيغين كقبضين مايو شرف بإيتا عاو هل كان إمادو صاحبك إسماعيل ومقايا هاي I'm representing him مركا وحان ربع just 5 minutes كليا ليسي هذي لا يمادو وحاكرون شرفية منيرة ولا شيء إنا أيضاً تهاي قف رنتي الليرة كيبابل الليرة وأنا مثلاً هاي إنا نقدون تو قبل يقول رئيسي أو حجاباً أو ستيت هاوس كتكتا وحنا ربع أرجع سنة كل مرة بعد simply is matter in politics قفكو سدوا ويجي هاي يقابكو ويجي هاي وحين بيكتر تاسيا صدق أنا for the first time قبلنا لا الحمد لله رب العالمين وحرجينا يا next time مركي هل كان أي خرطه هنا استيد هاوس كو أركتو قبر أيده كلا كمجعة كإسرة كل قضاء سنة أول بسنة أول بسنة أضوها يبالسي ميكرس كمرك أي مادة أنا ميز كسوفر إستان أي فيريسو أو ترى أبا I can be like her tomorrow وحن ربا مركي أي خرطه هنا norm أما واحد عادي أو نقطه قفك قبرنا الصومالية the central Ohio دكان إن استيد هاوس كتير كرتوا وأيضا نقول واحد عجيب أو ضد جونية ليهن أو ضد جونية تيجي كران أو أمد جونية إلى ذاين مركب هو منيرة إذا هل دونتا مرة بواحد لينا هو هلا لكن وحنا رأينا كسر نقض إسماعيل عاوز ثيم كحفلة وحوا unity حفلة البنات ثيم بيلا ذا ثيم كان يلا جبها ما فينا وحنا ربع دورها بين كوربا عشرة جي أري من كيري أري جالس مركّن ده هاي نوحة قلت لك شنا ضد كي جان قرناي وحيه بارقاني سأفكر أيانا قرناي وحير كامبين كم مركو بالوضو وحان كوقنا عسنا هو آمن سنا هي قفك الصومالي جا مركو فورين بود كتجو وأركو منيرة إسماعيل
inuu cod ka siin doono hayl inay ka baryay mayna cod inaana siisaan hayl xaq baa inay kugu leedahay isirka soomaaligu wuxuu aaminsan yahay qofku markuu soomaaliya xornimada aan u dabaaldegayna awowayaashana u soo dhinteen waxayna ugu soo dhinteen inaan aniga iyo adigu aan dad xoro noqono dad aayahooda ka taliya inaan noqono dad aan wax loo yeerin inaan noqono dadkii noo soo dhintay haddii ay arkaan inaanan anagu maanta ku midaysnayn inaan codka kaa baryaayo then there is something wrong with us waxaan ku qanacsanahay dadka soomaalida oo central ahaa degan inay u soo baxeen muniira iyo ismaaciil so far dadkii codeeyay I will say more than 90-something% ayaga u codeeyaan waxa aan ka hadlaya waxaan iska sheegaya maahan waa campaign dayra waaye waa ognahay dadka codeeyay meeshay ka yimaadeen aan ognahay commentiyadana soo gaaraan ognahay waxaan rabaa marka inaan hal wax keliya aan ku soo gabagabeeyo state house-ku annagaa iska leh state house to belong to us haddii aana state house-ka dad annaga aan leenahay aysan jooginin waxaan mar walba noqonaynaa dad marti ka ah aayahooda kursigan laba sano waay waa afar sano qofka ugu badan waxa uu ku fadhiisan karo waxaan rabaa qof walba oo aabba ah oo hooyo caawa halkaa fadhiya inuu ka fakero inuu bedelo wiilkiisu ama gabadhiisu muniira iyo ismaaciil in order that to happen waxaa qasaba kursi inaan annaga yeelano kursi aan leenahay baanu isku dagaali karnaa biri kala qaadan karnaa isku daysan karnaa iskugu imaan karnaa waxaa qasab ah marka kursi inaan yeelano anagu ownershipka kursi inaan yeelano haddii maanta aan yeelan weynana maalin dambe kursigaas yeelan mayno I will be honest with you haddii maantayto kursiga aan yeelan weyno weligeen ma yeelanayno waxaa idinka rabaa marka walaalayaal campaignku is doing very well it's a well funded maasha allah dadka halkaa fadhiya qayb ka ahaa inta maqan baa qayb ka ahayd maamooyinka waa soo baxeen odayaashii waa soo baxeen numbariskii aan ku talagalnay we almost there keliya waxaan rabnaa intiina caawa meesha fadhida tomorrow is sunday I want you to wear inaad xirataan funaanadaha muniira iyo ismaaciil xaafadaha laga codaynaya aan beri tagno haddii kale unitiga aan ka sheekeynay waxaan ka sheekeynay ben waaye the prime minister spoke few minutes ago with unity sheekh culimmadii way ka hadleen guddoomiye xasan uu ka hadlay dadku dhan way ka hadleen si markaa u dhabayno beri waxaana la ka rabaa waa haddii soomaalinimada aan sheeganayna ay naga dhab tahay inaan soo xiranno funaanadahooda proud ku noqono matter of fact this is something to be proud of it for the first time waxaan ka hadli karnaa laba qof annaga aan leenahay inaan meesha geysano waxaan rabaa marka walaalayaalo waan badiyey I really getting some sort of like emotional here because I believe this cause waa cause saxa waaye waa cause aan leedahay waa cause aan leeyahay waa cause annaga dhan aan leenahay waaye in order marka aan guulaysano waa guulaysanay already we are halfway through inta noo dhibanna waa biri oon soo baxno oo aan qof walba gurigiis ka soo baxo bannaanka u soo baxo labadan qof raadadahooda xirto waana guulaysanaynaa muniira welcome to the stage and muniira way hadli doontaa waxaan rabaa inta muniira hadlayso inaan stageka ugu yeero hooyo shamso cismaan hooyo shamso soo istaag oo xaggaas soo istaag muniira ku soo dhowo Thank you. Magacay waa Munir Abdullahi Raliho. I'm the Wallahi community, so English ako daraan. But I'm so happy to see everyone here today. How about I know first, Somali that Columbus built it. We came here, right, in this city, we helped build it. Our economic contribution is what built the city. Anaka school samen, businesses, right, even clinics. Masajido, we help build the city, but why don't we have representation in the state house and city council? Absolutely. It's been over 25 years, but we have no voice, right? We have to come out and support the people who are running for office, who are going to speak for us every day. Representation is important. Like he just said, we have to have people that look like us representing us, because how else will they understand us? How else will they advocate for us? State house people represent us in terms of education. How much money is going to go to your kids' school? Education, how much money is going to go into their schools? How are we going to support your children's education, their health care, business grants, the roads,
so many things. Like, we don't have anybody speaking for us. Even Khof Muslim has someone speaking for us, right? And that's gonna change this year. We're gonna change that this year, inshallah. Because you guys are all gonna come out and you're all gonna vote and you're gonna have your voices heard this year, right? Bi-idhnillah, we're gonna have our voices heard. Me and Ismail will be the first Muslim state representatives in Ohio. It's crazy taking this long, but we're gonna make it happen. So come out and vote, and not only vote, go out and tell your neighbors. Your neighbors, Adan, Mado, everybody, tell them, go out and vote, because these people are not only gonna speak for us, Somali, they're gonna speak for everybody in Ohio. So go out, tell your neighbors, and go out and vote, inshallah, and help any way you can. We're gonna make this happen, because we are the people who can make it happen. Thank you. Wa salaamaya, wa salaamaya, dhamman, martida sharaf tale. iyo mas'uuliyiinta iyo in Allah intii soo qaban qaabisay xafladan quruxda badan ee cajiibka ah waxaan kala salaamayaa Ra'iisul Wasaaraheena Xamse Cabdi Barre ee maaragtay sharafta iyo cisiga leh waxaan Ilaahayna uga baryayaa xilka loo dhiibay iyo mas'uuliyadda uu qaaday Ilaahay inuu ku xiftiyo isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo midkii keena cadaalad iyo isku xiraan iyo Soomaaliyo walaala iyo muxuu ahayto ummada kale iyo adduunyada oo la walaala sidii uu sheegay madaxweynihii Xasan Sheekh marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay maaragtay dadku haday istalas Ilaahay tala saartaan iyaguna ay midoobaan oo meel ka soo wada jeensadaan waxaan aaminsanahay inay wax walbaba noo hirgelayaan marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan salaamayaa een Ra'iisul Wasaaraha waxay la soo dhaweeyaan aqoonyahan Sheekh Mahdi Warsame ana Mahdi soo dhaweeyo markaan khudbadiisa dhageystay baan waxaan ku qancay inuu inagu talo u baahanahay ee isagu soo u baahanahay wax badan horta aan ka bilaabo midda taageerada anuu waa taageersanahay afkayga iyo uurkaygana ilaahay baa og waana is ogyihiin waliba magacaabistiisi waa ku farxay waliba si aanan madaxdii hore dalka soo maray ugu farxin baan ugu farxay waxay codsanayaan qabanqaabiyaashu hadalka in la joojiyo insha allah si aanan cid kale ugu farxin baan ugu farxay sabab aan anigu ogahay darteed dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid waxaan u maleynayaa marka madaxda cusubta ay ka wasar ba arrinka ka hadashaan u maleynayaa waqti waxaa jira la yiraahdo honeymoon period waxay oran jiray shahrul cazal bisha malabka qofka cusub ee madaxda qof walba waa taageersan yahay laakiin sanadkan ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu ma cusba waxaan dareemay in dadka Soomaaliyeed ay khald kaga sugan yihiin in badan oo kamid ah madaxdooda qaabkay ula dhaqmaan waana iga dhab waana ogahay anigu dadka dalka tagaana marka hadda waxaan ka soo tagay halkan imid 26 May waxaan indhahayga saaray oo markhaati ka ahay dad fara badan aad iyo aad u fara badan oo aan tiro yarayn oo madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay habaaray inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waa arka layigama sheekaynayo dabcana youtubeyada waad ku aragtaa war haddaynu rabno faragelinta shisheeye inaynu ka baxno war haddaad rabtaan abaaraha dalkeennii haysta ee meel khatara marinaya iyo cimiladan isbedeshay inaan wax ka qaban war haddaad rabtaan dowlad inaynu helno war haddaynu rabno in aynu maragtay waddankeennu uu caalamka la mid noqdo saddexda nin ee halkaa ku qoran aynu la shaqayno madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare ee maragtay Xamse Cabdi Barre iyo afhayeenka baarlamaanka mudane Aadan Maxamed Nuur midda ah taageerada intaasan kale midda ducada oo madaxda in loo duceeyo waa arrin diin ah culimadu waxay oran jireen
calaamada lagu garto qofka ahlu sunnaha ee diinta saxa ah wata waxa weeye madaxdiisa inuu u duceeyo aniga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus u hadlaya qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba magacooda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo walaalkeen wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre sharaf weyn bay noo ahayd inuu nala soo hadlay waqti qaatay iyadoo weliba xilli aroor oo xilli dambe uu joogo inuu nala hadlo waxay muujinaysaa xurmo haddii aad xaggasa waxanka ka maqlayaad wax yar isiisaan lagihiinna waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo anigu waan talinayaa caawa prime ministerkana mar haddii uu xilligaas soo jooday waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo bal nimankii aad la hadashay waxay meesha ka sheegeen aad bal waqti daqiiqad iyo laba qaadatid ama xildhibaankii mudnaa nagu soo xiray uu ka wareysto oo yidhaahdo nimankii maxay sheegeen xagga welisa waxan baa ka maqlayaa haddii aad aan ismaqallo daqiiqad raalli idinkoo ah adduunku sidiisaba marxalado kala duwan ummad kasta oo nool caqabado way soo wajahaan duruufaha Soomaaliya innagana haysta haddii xag amni laga hadlo haddii xag laga hadlo noloshii aasaasiga ahayd dee abaaraa jiro dadkii way dhimanayan waxa lagu intaasoo canug baalintay bal qiyaasa ubad baalan imise idinka idinka mid ayaa caruur guryaha idin joogaan dad ubadkii ay dhaleen ee mustaqbalkoodii ahaa ay gaajo u dhimanayso bal u fiirsada oo waxay cunaan quutindaroorigii basic noloshii aasaasiga ahayd ee ka dhuntay oo xagga amniga haddii la eego aad liiska adduunka kan ugu hooseysa aad ku jirto oo xagga haddii la eego musuqu maasuqa Transparency International haddaad eegto sanadka ka dambeeya aan ka sii hooseyno su-aasha warka maxay tahay maxaa nala gudboon oo talahoon dhiibi karnaa oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka mudan aan sii karo aniga waxay la tahay inaan sii karno khibradda khaladka bini aadan khalad waa galaa khaladka aada horey u soo gashay waa inaad wax ka barataa tusaalaha idin siinaya waddankan Maraykanka ee joogno qashinka maalin waxaan arkayay kaafi baa ka hadlayay ka dadaarmayaan maqlayay goor dhoweyd oo dhahay ayaa lagu daadinayn koobabka iyo hal iska ilaalin magaalada haddaad gaadho dibadda dadka maraya gawaarida wata Maraykanku waa kaceeb inaad qashin bannaanka ku tuurto ma aha wax hadda iska yimid waqti bay ku qaadatay waxaa dadkii laga dhaadhiciyey oo lagu wacyigeliyey inay Maraykanku yihiin dad civilized ah oo day kii qashin tuura kii kala la yaabaya waa lala yaabayaa qofka waa ceeb gaariga haddaad ka tuurtid gaariga kaa dambeeya homba kugu yeerinayaa Maraykanka ma been baa mise waa run dhowr sano ka hor 2014 waxaan tegay Maka xajka marka waa markii ugu horreysay xajka taga xajkii weynaa Allah iga aqbale waxaan arkay magaaladii waxaan ka haystay garanaysaanoo xaramkii baa ku yaala waxaan arkay meeshii qashin la tuurayo dadkii sigaar badan ay cabayaan waxaan arkay meesha Maka maxaa ka qaldan marka waxaa la yiri wacyigelin baa hadda socota hadda sanadkan aan ku jirnaa tagay mar kale cimradii tagay waxaan arkay magaaladii oo nadiif ah waxaa la yiri maamulkii baa wacyigelin dadkii u sameeyay waxaan oga jeedaa marka waxaan la yiraahdo mujtamaca inay wax bartaan matalan muslim baa nahay culummadii baa ka hadlaysay waxa daacadnimada la yiraahdo budgetka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u malaynayaa sanadka 900 milyan iyo waxba la asixiyay bishii haddeera soo dhaafnaa la asixiyay haddii prime ministerku uu ka bilaabo oo yiraahdo budgetku xafiiskayga aniga iyo shaqaalaha xafiiska prime ministerka ka shaqeynayo budgetkooda loo qoondeeyay waa intaas central bankigii baa shaqeynaya every single penny oo soo gala warqad buu ku qoray waxa la yiri maamaha Soomaalida oo dhigta wardowlo warqad buu ku qoray yahay Soomaaha Transparency Inter oo laga dhabeeyo musuqmaasuqna sidiisa wax kale maaha waa toognimo diinta islaamka aan leenahay sharafta aan leenahayna waad ogtihiin waxay ka qabta la yiraahdo ninkani waa tuug waxaaday
oo ninka xisaabiyaha guud ee wadanka uu warqadda ku soo qoro yiraahdo soo 900 milyan iyo xoogaa ma ahayn sanad xirki waa kaasa hal bini aan laga maxadin in fact intaasaa naga dhinaatay oo qoran tahay jeegi la qoro dabada laga seexo shaqo wanaagsan oo horumarin ay sameeyeen xukuumadihii ka dambeeyo xasan sheekh maxamuud xukuumaddiisii horaa bilaabay tana ku xigtay hadalka lama tiriya murtida la tiriyay waxay dhigaan macnihii inta hadashay lama tiriyo waxaan oga joodaa marka way sahlan tahay in ummaddu ay isbarto tusaale ayna siinaya culummadiina way tageen 40 sano ka hor prime ministerka iyo aniga iyo markaan dhalanay ragina la midka ahaa waxay ahayd waad garanaysaa dhaqankii baalkii la qabay hadda culummadiina way tageen sheekh mukhtaar iyo sheekh mustafa haddii gabar yar ay lugta banayso diraca banayso soomaaliya ummaddoo dhan baa dhagaxayanaysa oo waxaa laga dhigayaa adduunkii oo dhan baa soo adduunkii oo guddoomay baa laga dhigayaa waa shaqo wanaagsan bay qabteen culummadii soomaaha haddii nin jiro ama wax la xado oo xisaabiyihii qaranku uu yidhaahdo intaasaa la waayay lacagoo meel ku qoran la waayay ceebna kama aha cidna dembi loo gelin mayo kii ninkii dilayna nin dilay nin dilay nin baa loo dilaa waa dekanadiisa miyay oran jireen soomaali laga dhigi maayo marka waqtigii baa igu koobawan xilli dambena waan joognaa prime ministerka waxaan ka codsanaynaa inuu u noqdo role model dadka mujtamaca soomaaliyeed wacyigelin u saaxiiba oo bini aadinimada kala dambaynta security oo dhan arrinkaasi ku imaanaysa waa arrinka daacadnimada ah weeye xuseen rabi kaahin waa guddoomiyaha rugta ganacsiga maamul goboleedka jubbaland fadlan ila soo dhaweeyey waxau yidhi nabiyullaahi yacquub ha u sheegin arrintaa walaalaha inay ku dhagraan baa laga yaabaay wayna dhacda oo way dhagreen ambiyadu waxay qaadan jireen xamsow sunno fiican oo ah dadka danyarta ah ee baahan dalkeenna waad la socotaa gobollada jubbooyinka oo kale dadkii looda badan iyo hantida haystay maanta waxay ku nool yihiin xero qaxooti iyo barakacyaal weyn kuwii baayi boqol ku noolaa ee bakaarta haystay xamar bay barakacyaal ku yihiin oo hantidooda iyo xoolahoodu way dhaaftay kuwii gobollada dhexe ku noolaa ee adhiga badan haystay waxay gobollo barakacyaal ku yihiin muqdisho iyo gobollada dhexe laftooda kuwii puntland ku noolaa waxay jallaaban jireen gaasku uma gooyo kuwa gobollada waqooyi ku noola caruurtoodu markay waxbarato meele u shaqo tagaan ma haystaan kuwa ku sugi waxaan aaminsanahay inay ay ku waayihiin marka ku dadaal inay aad u shaqaysid ummadda oo dadka kaa hooseeya aan ku soo gaari karin aada ogaatid dalka amnigiisa iyo midnimada soomaaliyeedana aada isku wada bahasha la yidhaahdo maanta dhan baa dee shaxayseena u kaadi soomaalidu waa dad qabyaalad badan qabyaaladuna waxay ka bilaabataa guriga aabbaha iyo hooyada yay ka bilaabataa qabyaaladu haddaan gabdhaha xoogaa way buuqayaan dhankooda aan u soo jeesto aabbuhu markuu gabadh guursado asagoo dhallinyaro ah oy hooyadu gabadh ku curato wiilna ku xijisiiso wiilkaynu iskuulka u diraa gabadhuna canjeerada aroortu u dubtaa dharkay u feeraysaa dugsi saru kaga baxaa gabadhana haddii nin waxaysta ilaahay siiyo waxay ku dadaashaa walaalkeedii dugsiga sare ka baxay inay jaamacadda kula dadaasho wiilkii jaamacadda markuu ka baxo isna guursado oo muddo ay ka soo wareegto gabadhii wiilkii ay dhashay baa abtiga u imanaya markaas uu leeyahay abdi xagga igu sug oo maxaa dhacay oon kuugu sugayaa because waxaa dhacay oon kuugu sugayaa oo halkaa igu sugaysaa qolo meelo baas ka timid bay ka tagsatay waa tii dharka u feeraynaysay waa tii jaamacadda ka soo bixisay waa tii hooyada labaad u ahayd waa tii hiil iyo hool la garab taagnay qabyaaladda guriga ka soo bilownay xamsow waxaa ku sugi taas ayaa loo baahan yahay waxaan u baahannahay dalkeenna iyo dadkeenna inaad si daacada ugu shaqaysid qabyaaladda iyo kuwa
ان محايا هيدي ان هوست هذا تاجن ان محايا هيدي كش محايا هيدي ان صدنا ذي يما سبك كار هذه هي ان انا فيرنين فيرسو دت كدن يرتا هي دت كعوتا هي رئيس الوزراء ودن كان كافي ودن كنا ما وين جاي اي كادي شنبو قالوا ما يبقى كاي سجراف كري مركا هذا الخيال لما يسني ان انا وحانا هي هكود rubta ganacsiga Soomaaliya ayaa ka socda dalkeena min Kamboni ilaa Ras Asayd hal warshad oo ku qof ka shaqeeyso kuma taalo hal warshad oo 500 qof ku shaqeeyso kuma taalo xoolaha ku tiirsanayn xoolahaana way dhamaadeen gabdhahaana barakacyaal bay ku nool yihiin dhabarka ayadoo ku sida iyo jamacahaana caagada ku sida wax ka soo raaysa oo ilmaha iskuul kaga bixisa waxaan u baahanahay midnimo iyo isku tashi iyo dalka inaan dib u dhis u sameyno هذه ألبان أم هسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا وحا أمان وقفلا إلا تاغير وقفلا شقدي شيغين إلا لقبته محيطة هاي وحاوية سومالي هشيسة دفكر الله هشيسة كنت وحيطة فرطة هشيسة أم كبل لو أنه كلبوس أنا درور تاغيرنا قدوميها أن تاغيرنا أساقنا هشيسة كيغا كشاقيو يهور مكيغا مرحبا هشيسكو مركا والله مد وحا ويه كسياسه دا من وا كان قبائل كان سوماليا قبيل ايا ديلي قبيل كي وحا لوغا بخي كرا احزاب الا قادو او لغا غورو 4.5 سوماليا كون فلتو وحو كجرا كسمايو يو غالكايو ايو كجرا كون فلتو wasaaraha ilaahay doontaa anagana maalayno waxa laga rabaa kismaayo inuu heshiis ka keeno dad baa isku haya haddii qabiil la yiraahdo hal reera oo maaragtay gudoomiyahani asagu ka dhasheen baa isku haya way soomaalidii kale soomaalidu waa ku heshiisiya kismaayo xasan sheekhna wuxuu ka soo jeegaa galmudug ayana dhibaataa ka jirta horta bal soomaaliya ha la heshiisiiyo 4.5 waxaa looga bixi karaa axzaab waxa weeye 4.5 inta la yahay Soomaali ma heshiin karto annagana waxaan ku taageeri karnaa waxay ayaga rabaan oo soo jeediyay inaan ku taageerno aniga number 1 waxaan taageersanahay oo ammaan soo jeedinaya madaxda madaxdii hore oo wadankana daayagar waa ammaanayay ku kasoo horeeyay adigoo waa salaamantihiin aanu taageerno dawladda annaguna aan taageerno aan kun falatiga iyo qabiilka waxa iska dayno soomaaliya ha noolaado soomaali baan ku shaqaynay assalaamu calaykum waraxmatullaahi ugaas soo dhawow falla ila soo dhawow iyo ugaaska xamse waa ducaynaynaa aad baan ugu ducaynaynaa aanu hadal badan ma dhahayo waxaan ku soo koobayaa saddex erey prime ministerku wuu inoo sheegay waxa jira taariikhaha wixii soo jiray waddanka Soomaaliya way noo sheegay waxa hadda joogana way noo sheegay waxa ay qaban doonaana way noo sheegay ninka ragga saddex arrimood baa laga yaqaanaa marka uu gaamiyo noqonayo saddex arrimood baa laga rabaa inuu gurmiyo wixii soo taariikhdi jirtay inuu yaqaano hadda joogtana uu yaqaano waxa soo socdana uu garan karo iyo wuxuu kale hortagi lahaa prime ministerku ku dhameeyay way noo sheegay midda kale prime ministerka Soomaaliya intii dhibaatadu ka dhacaysay uu joogay waa qoyan wuuna ku soo shaqeeyey xirfadeedu leeyahay marka waxaa leeyahay asag iyo xasan waxaan idiin rajaynayaa guul inaad ilaahay xaggiisa ka guulaysataan ummadda soomaaliyeed caruurta hadda soo koraysa ee soomaaliya joogta aabbi iyo hooyo idinka u ah kuwa dibadda jooga halkan ka tegaya een dhaqal celinayno aabbi iyo hooyo ayagana idinka u ah ilmaha halkan ka celinaynaan meel sabab jooga geynanayaa dhaqal celinayno maxaa lagu dhaqan celin ma jirto dadka deegaanada la haysto waxaan u baahanahay dadka la haysto ee laga gacanta shabaab laga saaro oo caruurta la dhaqan geliyo kuwa la joogtaana la dhaqan geliyani dhaqan dowlad baa dhaqan samaysa dowladu waa inay dowlad markaad leedahay waxaad yeelanaysaa dhaqan baad yeelanaysaa waxbarashaad yeelanaysaa edaab baad yeelanaysaa xukunka iyo sharciga yaad faalo garaynaysaa ummaddii soomaaliyeed saddankaas sano waa la qaybsaday dhaqankoodii diintoodii jiritaankoodii mustaqbalkoodii waa la qaybsaday arrin adag baa inoo taalla waxaan idinka codsanayaa
inaad ummadda Soomaaliyeed aabbi iyo hooyo u noqotaa. Waxaana aad u qabateen la taaban karo. Rag baa idinka soo horreeyay fara badan, weli meesha bay taagan tahay. Waxaan rabnaa inaad ka dhaqaajisaan sidaad ku dhawaaqdeen madaxweyne Xasan uu yidhi, ummadda heshiisa, Soomaali heshiisa, dowladaha kalena ummadaha kale la heshiisa. Waa arrin saxa weyn. Waxaa kaloon madaxweyne Xasan aan ugu mahadcelinayaa oona aan ugu hambalyeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sarkilkii siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiray riinkii xumaa ee meel uu ku wareegsan jiray inuu jaray. Saa darteed slogankaa uu sheegay inay ka dhab tahay baan u arkaa. Kuwa kaleen xilka Prime Ministerka iyo madaxweyne noqona waxaan leeyahay soo saara salaanka soo fuleen Soomaali mida dunida arrintaasa Soomaalida duca codsanayeen arrintaas madaxweynuhu inuu arrintaas uu ku dhawaaqay uu ka dhabeeyo Soomaali Soomaalimada dheeda. Asalaamu calaykum. Ra-iisul-wasaaraha waan u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Maaha dalkiisa, maaha dalka reerkiisa, waa danta ummadda Soomaaliyeed. Wax yar baan rabaa inaan idin sheego. Anigu West African mar deganaa ka shaqayn jiray nin dib u heshiisiintii Sierra Leone madax ka ah oo doctor dhegaysta baan waxaan ku noqday see Sierra Leone ku heshiisiis. Wuxuu igu yiri marka ayaa waan islaayeen si xun wuxuu igu yiri markii ay heshiin waayaan baan waxaan idhaahdaa buu yiri ka soo qaad inaan diyaarad fuushadna kulligeen hal bayloodna leenahay marka bayloodka dhulka iraan u la geeyay inaan bedelin ledas leen baa idhaahdaa buu yiri iyo inaan kala tegin macnaha la saddexdaa nin oo gadaalkeenna ku sawiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudane Xaabse Cabdibare iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waa bayloots diyaarad lagu wadaa diyaaradda dejiyaan aan dhihin inagoo aan bayloot kale helin marka waa inaan ku karaamaynaa inayna dejiyaan si nabada laguma dejin karaa haddayna inagu baaskeer fiican hayn gadaalu fadhiyan la talinay dhegan uguleyn diyaaradaha waad aragtay la qofka hadduu xoogaa cabo oo buuq sameeya security baa kaxay meel gaara la fariisiya marka waxaa la rabaa kulligeen inaan nahay dad taageersan dowladda shaqaynaya nabaddana ma keeni karaan without us la'aanteed waa ku husbannaa nabadda inaanu inagu soo ceshanno oo ku kaalmayna ayaga culimmada hadda caawa waa hadleen laakiin anugu masaajidada waa arkaa salaada jamaacata ma arko culimmada soomaalida oo ilaah dalkii nabad ku soo ceeli ka bilaabaya afghanistan iyo falastiin iyo ka bilaabaya ducada iyo kashmiir iyo inaga inaga bilaaba soomaa masaajidada Sierra Leone waa dadku waa kristan iyo muslim isku jira madaxweynu waa kristan ninka iimaanka salaada jamaaca markii aan tukanayna wuxuu leeyahay my god help our country Sierra Leone my waa kristan madaxweynu my god guide our president saas uu leeyahay
madaxweynaha iyo kristan u ducaynaya ilaahay inuu dalkooda u nabad yeelo aanu u ducayna dalkeenna dikaab waa ugu dhegan yahay iyo dowladdeenna iyo madaxweynaha aanu u ducayno intii la joogtay inta baxday goobo mahadcelinaya in alla intii aan imaan oo wax tabanaysa maadaama aanu ahay mas-uuliyiinta meesha ay dadka hawsha wax ka maamulayo aan ahay intii wax tabanaysa oo mikrofoon iyo wax un saluugaysa ha nacafiyaan raallina ha noqdaan beritan ayayna qabsaan caawa ha nacafis baa weydiisanay inta naga maqan oo anaga cid kasta oo wax tabanaysana raalli ahaada xumaan nagama ahan waa naga noqon asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaamantii dhammaantii xafladdii waa soo gabagabaynaysaa laakiin madadaaladii iyo muusigii iyo heesihii way noo soconayaan ilaa iyo one hours hal saac marka halkana lagu cayaari doonaa markasta maarata sameyna dhammaan wa mahadsan yihiin ee inshaallah dadka soo qaban qaabay xafladda inay hore soo istaagaan aasna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan tiimkii ama gruubka kasoo qaybgalay xafladda sharafta leh oo qabanqaabadeeda muddo dheer ka shaqaynaynay iyo guddoomiyaha inaga maarata axmed xaamud dhammaan maarata raggan halka safa oo dhan waxa weeyaan howlwadaanadii waxa weeye hawshan qabtay ee dadka soomaaliyeed kasoo qaybgalay xafladdan aad baan ugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh uga soo qaybgaleen sida noogu samreen say maaratay u ilaaliyaan nidaamka xaflad badan baan arkay oo wasaqka lagu daadaadin jiray oo maarata waxyaala badan dhibka iman jiray marka aad bay u maasay dadka soomaaliyeed ee dhammaantiinna habeen wanaagsan heesii baa noo socon doona fankii baa noo socon doona xafladdu waa xarun tahay madadaada oo farunta bismillahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhahdaa liibaan takar waxaan ahay jaaliyadda ku nool columbus ohio marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey ee xafladdan oo loogu talagalay ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ra-iisul wasaare waxaan ku leeyahay waqti fiican baad imaada soomaaliya saad noo sheegtayna waxaa tirahda soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah marka insha allahu tacaala waxaan kaa rajaynayna shaqo badan baa ku taalo adi iyo dowladdaada marka hore waxaan ilaahay kaga baryaa inuu ilaahay ku fududeeyo xilkaneeto oo lagu magacaabay waxaan kaloo rajaynaynaa insha allahu tacaala badanaa soomaaliya waxaa soo noqnoqoto maamul goboleedyada iyo dowladda iyo waxa isqabsado marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad maamul goboleedyada la shaqaysid inaad la shaqaysid shacabka soomaaliyeed in nin kastoo nabadda ka shaqaynaya nabadda aad ka shaqaysid aad dastuurkaneeto oo qabyada ah oo laisku dhib dadkii isku madaxa isku gelinaya inaad ka shaqaysid aad dhammaystirtid 4.5kana insha allahu tacaala uu ka baxo dowladdaadana ay ka shaqayso one man one vote insha allahu tacala aadaa u mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiqani waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada ama bulshooyinka soomaaliyeed ee gobolka ohio caawa waxaan halkan iskugu nimid xaflad aada loogu soo dhoweynayo dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha waxaan u rajaynayaa in ilaahay xilka uu ku astiro waxaan leeyahay ilaahay halkaa idinku astiro bulshooyinka soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in dowladda la taageero dowladdan weliba cusub tahay waxqabadkeedii iyo weli uu soo socdaa waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda inay doorka dhallinyarada shaqa abuurka ay kordhiso iyo weliba dhanka amniga waxaan ognahay waddankeennu inuu xaalado xunxun uu ku jiro in dhallinyaro fara badan oo waxbaratay oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba joogta aysan fursado shaqo aysan helin marka dowladda waxaan ugu baaqayaa inay focus ka saaraan dhallinyarada aqoon-yahanada ee soo kacaya in la gacan qabto shaqooyin iyo weliba gacan qabasho la siiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat magacaygu waa isxaaq cabdishiid cawil oo ku dhaqan dhanka iyo columbus ohio caawa waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaare xamse waxaan leenahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhowow insha allah xukunkan aad qabatay ilaahay kugu astiro waa xukun aada u culays badan waxaana kaloo u dirayaa insha allah haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaarahan waxaan halkan u marinayaa insha allah hal fikrad oo anigii ka socota waxaan leeyahay ra-iisul wasaare dadka soomaaliyeed ha kuu sinaadaan haddii ilaahay ku idmaayo soomaaliyana shaqo badan baa u taalla shaqada allah kuu garab galo dadka shacabkaana midaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha la siiyo waqti ku filan ay wax ku qabtaan mucaaradada degdega insha allah ha laga daayo aad iyo aad baan idin salaamay wabillahi tawfiiq bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waa nuur gaarana dhubow waxaan marka hore salaamaya ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan rabaa inaan caawa u hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya
دكتور حمزة عبدي بره أنا وكوها الله مجا عرير أوهايو أما جاليد أوهايو كولومبوس هي مجا عرير جبل أنا وكوها الله هي دمان دلنا يرادا ومدى الصومالي ملك سويجوك طبعا ومجا عرض كوها الله ينري زارة الله يحمبلي سودوو ريدو زارة وحان كا عطانا يا هدوله ما يدهن وانوغا هي ودنكا هالكوبيجينا صومالي هشيزة دونو دلي هشيزة وهالكوبيج عاد مهمة الله باهي هي لكن waxaan rabaa inaan hal qodob ka codso dacwo si khaas ah qodobkaas oo ah in wadankan doorasho dadban oo dambayna ka dhicin oo qof iyo cod la gaarsiyo sanadkii hadda ay wixii wadanka ka dhacay doorasho ma ahayn doorashan lagu ma tilmaami karo waxaan fadlanka codsanaya maaninkii aad xilkaas ka dagayso waa 4 sano ku dhamaato haduu intaas Ilaahay yiraahdo oo wada gaadhaan aad iyo madaxweynaha in wadankan doorasho dadban aad ka badbaadiso anaga dhalinyaranahay wax baratay wadanka dibadiisa joogto ina wadanka ku soo noqonaarna hami baan leenahay laakiin wixii sanad ka daday dhacay oo kala doorasho la iimaan kara ama dadka dhirigelin karta ma aha insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynayaa wadankan in la dhiso hay'adihiisa dastuuriga in la dastuurka dhameystiro in maxkamad sare la dhiso assalaamu alaykum raxmatullaahi assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu magacaygu waa maxamed abdullaahi xaashi caa waxaan ka soo qayb galay xafladii lagu soo dhaweynay ra'iisul wasaaraha qaranka mudan xamse aan xafladda ugu jirta soo dhaweyn iyo taageero muujin ayaa meesha ka soo qayb gashay bulshooyinka Columbus Ohio dhamaa ka soo qayb gashay fartiinta aan furayna meesha aadan hayre Ohio waxa weeyaan mudan asal wasaaraha umada Soomaaliyeed waxa kaaga baahan tahay cadaalad sinaan iyo in aan wadanka Soomaaliyeed ugu adeegti sida ugu wanaagsan awoodid iyo in aan ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed aad maartay ka warhaysid oo qaranka Soomaaliyeed ugu ku tiirsanay ciidana in aan ciidanka Soomaaliyeed aad agtaada ay ku dayacmin aad baan u mahadantii dhamaantii waan salaamayaa assalaamu alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa muhiidin nuur qasim waxaan ka mid ahay gudiga qaban qaabada xaflada aan ugu ku soo dhaweeyneyno barnaamijka xamse xafladani waxa soo qaban qaabiyay gudi ku dhow 20 qof waxaan isu keenay Soomaalida qaybaha kala duwan oo dhan goolkeenu wuxuu ahaa in Soomaalida oo u siman una dhan ay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaare xamse abdi barre Rasuulaha xafladdi ayuu ka soo hadlay xafladdan waxay u dhacday si aad u sareeyso waxaan ku dadaalnay in qof Soomaali aan laga tagin Soomaalidu dhana ay u sinaato dardaarankii uu nala dadaarmay Rasuul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahayd in la midoobo loona midoobo sida ummada Soomaali loo badbaadin lahaa waxaan farayaa qof walba Soomaali ah inuu na soo garbistaago noo sheego waxa aan u baahanahay inaan sameeyno si aan u badbaadino dadkeena iyo dalkeena aad ayaan ugu mahadcelinayaa qof walba Soomaali ah oo ka soo qayb galay ama ku ka qaatay dhaqaale ahaan sida xafladda loo qaban lahaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh aan anigu ku hadlayaa gudiga qaban qaabada ee xafladda prime ministerka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xamse abdi barre aan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka ku nool gobolka Ohio oo maareeyay na ajiibay oo ka soo qayb galay prime ministerka ee xafladdiisa aan u dhignay waxaana maareeyay xaflad aad iyo aad u qiimo badan waxa kale oo aan u mahadcelinayaa oo aan maareeyay aan aad ugu faraxsanahay prime ministerkayga oo maareeyay xafladda naga soo qayb galay over the phone ka asigana dardaaran badan nasiiyay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo kelimadii asigii madaxweynihiisa oo caawin noogu celiyay ahayd Ilaahay nooga baryayna inay taas hirgasho oo ahayd Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah waxaan ummada Soomaaliyeed aan ku baraarujinaynaa in midnimo iyo isgarabsi adawgoodana ay hal u noqdaan insha Allahu ta'ala waxaan kale oo aan maaragtay anagu oo ku hadlay magaca bulshada gobolka Ohio Columbus jaaliyada Soomaaliyeed aan maaragtay halkan Soomaalida degan Columbus Ohio fariin oo ugu direyna ah in ay ka qayb qaataan abaaraha Soomaaliya ka dhacay maaragtay aafiyay ummada iyo dunyadii iyo dadkiiba in maaragtay aan barnaamij ay u sameeyaan Soomaalida aan maaragtay aan wada qayb qaadano sidii dawladda Soomaaliya ay nafartay in maaragtay kulligeen aan gacmooda jir ah aan uga wada qayb qaadano si maaragtay dadkaas loo badbaadiyo oo walaalaheena oo Soomaalida ah waa u mahadcelinayaa dhamaan bulshadii ka soo qayb gashay xafladan weyn ee prime ministerka waxaan leenahay aad ayaa u mahadsantihiin sidoo kale gudiga qaban qaabada iyo
TV-ga ee qaranka oo nagala soo qayb galay. Thank you so much. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta oo tahay caawayta bisha July 16-keedii waxaad ku qabannay magaalada Columbus Ohio oo ka soo qayb galay dad aad u fara badan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa baahda maartii media ama saxaafada. Xafladan waxa ay tahay xaflad lagu duceynayo, lagu soo dhaweynayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa aad waliga maareeytan meel maray ama shir aan ka qayb galay madaxweynaha Ra'iisul Wasaare toos u soo gala. Xafladu si fiican noogu sheegay say waxu jiraan iyo talo taas waxay naga caawisay xawladda ay dadkii maartay niyadooda iyo moralkooda aad u kaco ee Razaar Hamza waxaan ku leenahay soo dhawo waxaan ku duceynaa waa Ilaahay ku sahlo hawsha lagu igmaday dhamaad dadka soo qayb galayna khaasatan gudigeena qaban qaabada shacabiga dadweynaha miidiyihi dhamaan waxaan leenahay waad maasantiin assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuhu halkan waxaan mahad uga celinayaa gudigii gudoomiyaha ka ahay ee qabta maanta xafladan ruuxdu badan lagu taageerayna laguna duceynayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Dr. Xamse Cabdi Barre iyo bulshadii Soomaaliyeed ee tirada badneed caawa ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Ra'iisul Wasaarahna waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay wicitaankii aan ku cunay aad soo gashay qadka eedooga sheekaysay waxa yaalo Soomaaliya iyo waxa loo baahan yahay walaalaha waxaan leeyahay Soomaaliyeed waa in la taageero dowladdaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dr. Xamse Cabdi Barre ay madaxda ka yihiin waxaan leeyahay ha loo duceeyo in dowladda Soomaaliyeed ay noqoto dowlad hor u socoto aad iyo aad baa mahadsantiin